السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته قلنت وعانو ونعكسن داوضي الوحد كسو دواتان ورركي قدن بيه سوماليا يعالم كيد هدهانو كليك داوتان قراتي في وحد تاريخ دو ايقاس تيسن تهي سدح دبشة سدحة سنة كلاباكو سقالي يتوان وضبدا ورركي قراتي في هاتكو داوان دوتان وحاكمي دا madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbeddel degdeg ah ku sameeyay laamaha amniga ee dawladda federaalka kadib qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weerar afka ku qaaday Ilhan Umar oo ah haweeney Soomaali Mareykan oo ka tirsan aqalka Kongreeska ee dalkaasi Mareykanka xildhibaan Axmed Macalin Fiiq oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dawladda federaalka aanay uga suurtagelin galmudug waxa ay ka sameysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo safar ugu ambabaxay dalka Switzerland iyo ujeedada socdaalkiisa aad ku daawan doontaan wararka Gra TV madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay nooca dawladnimo ee ay mar kale u raadinayaan Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Lafta Gareen oo amar degdeg ah ku soo rogay golihiisa wasiirada muxuu yahay amarkaasi wararkeena ayaan idin kugu haynaa akhbaraadka caalamiga ah ee wararka Gra TV ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo ka degay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea halkaas oo ay heshiis ku kala saxiixan rabaan dalalka Ethiopia, Eritrea iyo Kenya qodobada ah iyo kuwa kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garoobay ayagoo dhameystiran isku soo noqda haboon markala daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idin kugu sheegayba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qorsheynaya inuu isbeddel ku sameeyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa qaabilsan dhinaca amniga kadib qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeyre iyo la taliyashooda dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaa kulan gaar ah ku yeeshay xalay madaxtooyada Soomaaliya kaasi oo diirada lagu saaray sidii wax lagaga qaban lahaa falalka amaan darre ee ku soo kordhay bariyihii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii weerar isxigxigay ay al-shabaab ka fuliyeen magaalada Muqdisho kulanka ayaa waxaa la isku raaciyay in isbeddel lagu sameeyo xilalka ay hayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyada oo qaarkood loo wareejinayo boosas kale halka kuwa kalena xilalka laga xayuubinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa la sheegay in kulanka uu ka soo jeediyay in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya loo wareejiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo xilka laga qaadayo gudoomiye yariiso wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa horay uga biyadiiday inuu noqdo duqa Muqdisho waxaana saaxiib dhow ay yihiin madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Qeyre lamana oga sida ay ku dhici doonto arrinkani madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulanka ka ballan qaaday in si degdeg ah loo magacaabi doono taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waxaana loo badinayaa inuu madaxweynuhu xilkaasi ku soo celin doono taliyihii iska casilay markii uu noqday musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Xuseen Cismaan Xuseen iyadoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in mas'uul cusub xilkaasi loo magacaabi doono sidoo kale waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada dawladda isbeddel lagu sameynayo iyada oo la muujinayo in dawladdu ay ka jawaabayso amni darrida ku soo korortay magaalada Muqdisho oo dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay dad badan ku dhinteen maalmihii dambe ee daris la noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay waxaa ka dhacay qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo dad rayada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalku ay waxyeelo ka soo gaartay waxaana qaraxyi ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka dhacay ku nafwaayay dad kor u dhaafaya 20 ruux halka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi dad gaaraya 60 ruux waxaana la sheegay in falalkaasi amaan darri ee magaalada Muqdisho ku soo badanaya ay sabab u yihiin laamaha amaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo aan markaasi dhinaca sirdoonka ku wanaagsanayn sida ay sheegeen quburo ku xeel dheer dhinaca amaanka isla markaana loo baahan yahay in la dardar geliyo shaqada ay ummada Soomaaliyeed u hayso hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka si markaasi lagaga hortago qaraxyada iyo dalilka qorsheysan ee al-shabaab ka geystaan magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa iminka qorsheynaya in isbeddel buuxa lagu sameeyo laamaha amniga ee dawladda federaalka si markaasi wax looga qabto falalka amaan darri ee magaalada Muqdisho iyadoo mas'uuliyiinta laamaha amniga isku shaandheen iyo xilka qaadaysa lagu sameynayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu danaynayaa in mas'uuliyad loo helo dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay markaasi mas'uuliyadda qaraxyadaasi iyo fashilka amni ee haysta laamaha dawladda ay cidi qaadato oo wax laga qabto amaan darrida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana la qorsheynayaa in saacadaha soo socda
isbeddelada uu qorsheynayo madaxweynuhu laga dareemo dawladda dhexdeeda oo ay mas'uuliyiin badan xilalka waayaan kuwa kalena markaas isku shaandheyn lagu sameeyo xilalkooda shalay uu dambeeyay ayay ahayd markii tiro hoobiyaal lagu weeraray xarunta looga arimiyo dalka Soomaaliya ee filla Soomaaliya ee magaalada Muqdisho hoobiyaashaasi oo waxyeeleeyay qaar ka mid ah xafiisyada dawladda waxayna taasi uga sii dartay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho oo dawladdu iminka ay doonayso in ay markaasii juhdiga saarto amaanka Muqdisho sidii gacanta loogu dhigi lahaa iyadoo ciidamo fara badan horay loo soo dhoobay wadooyinka Muqdisho kuwaasi oo la sheegay inay ku filan yihiin amaanka Muqdisho balse wali aan ku guuleysan inay ka hortagaan qaraxyada weerarada ay al-shabaab sida joogtada kaga fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobada dhowr ah ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah wararka Gratv oo uu ka mid yahay Xilibaan Axmed Macallin Fiiq oo weerar afka ku qaaday mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedeeyay xiisadka taagan magaalada Cadaado balse iminka madaxweynaha dawladda Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu weerar afka ku qaaday Ilhan Umar oo ah gabar Soomaali ah kana tirsan aqalka Kongreeska ee dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay inay jiraan xilibaano naceeb Mareykanka xilli uu qudbad ka jeedinayay shir looga hadlayay siyaasadda waxaana dadkii shirkaasi joogay ay ku dhawaaqeen magaca Ilhan Umar waxa uu sheegay inay hayaan dad xildhibaano ah kana tirsan aqalka hoose ee Mareykanka isla markaana naceeb Mareykanka waxaana hadalkaasi uu noqday mid aad looga hadal hayo gudaha dalka Mareykanka dhawaan ayaa waxaa jirtay dood adag oo u dhaxaysa Trump iyo Ilhan Umar taasi oo muuqata in mar kale ay dib u soo laba kacleysay isla markaana uu soo celiyay madaxweyne Trump waxaana Ilhan Umar ay aad u cambaareysaa siyaasadda uu ku dhaqmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay ku tilmaantay in loo baahan yahay in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo aqalka Kongreeska ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ku jira laba haween oo muslimiin ah oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya iyo Falastiin waxaana lagu kala magacaabaa Ilhan Umar iyo Rashida hayeeshe Trump ayaa aad ugu kacsan Ilhan Umar isagoo oo dhawaan ugu baaqay inay xilka iska casisho balse taasi ay ka soo horjeesatay Ilhan Umar isla markaana ay sheegtay inuu isagu mudan yahay Trump inuu xilka iska casilo xisadda u dhaxaysa Ilhan Umar oo ah gabar Soomaali Mareykan oo ka tirsan aqalka Kongreeska dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa u muuqata mid saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku si shareereysa waxaana weerarkan uu ka dhashay Ilhan Umar xilliga ay ku jirtay ololaha doorashada erayo yahuud naciib ah oo ay ka dhawaajisay isla markaana ay ku dhaliishay dawladda Israa'il oo ay ku tilmaantay dawladda gumaada caruurta Falastiiniyiinta arrinkaasi oo aad uga carooday madaxweynaha Mareykanka iyo qaar ka mid ah siyaasiinta dalkaasi Mareykanka ee difaaca dawladda Israa'il Xildhibaan Axmed Macallin Fiiq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada galmudug qasatan magaalada Cadaado xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamo madaxtooyada Soomaaliya ay leedahay abaabulkeeda ay waxyeelo iyo shaqaaqo ka geysteen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug isagoo oo weerar ku qaaday taliye ku xigeenka Niisa Fahad Yasiin oo uu sheegay inuu ciidankaasi amray isla markaana uu doonayo inuu qalalaaso ka abuuro deegaanada galmudug xildhibaan Axmed Macallin Fiiq ayaa waxa uu sheegay ciidanka dawladda ee qaybta 22aad iyo ciidanka Niise ee uu madaxda ka yahay Fahad Yasiin ay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug ka abuurayaan xiisad dagaal iyaga oo xoog kula wareegay xaruntii madaxtooyada galmudug ee magaalada Cadaado halkaas oo ay ciidamadu xalay la wareegeen kadib markii ay goobtaasi ka saareen milishiyaad ku sugnaa maalmihii la soo dhaafay xildhibaan Axmed Macallin Fiiq waxa uu sheegay in dawladda federaalku ay doonayso inay magaalada Cadaado ka abuurto xiisad siyaasadeed isla markaana ay doonayso filla Soomaaliya oo xildhibaanku ku eedeeyay inay ku fashilantay amniga magaalada Muqdisho inay iminka qalalaaso ku furto deegaanada dawlad goboleedka galmudug si ay markaasi u mashquuliso shacabka Soomaaliyeed ee soo eegaya mas'uuliyiinta dawladda kana sugaya inay amaanka dalka wax ka qabtaan xildhibaan Axmed Macallin Fiiq ayaa sheegay in taliye ku xigeenka hay'adda Niisa ahna ku simaha taliyaha hay'addaasi Fahad Yasiin aanay uga suurtagelin deegaanada galmudug waxa ay dawladda federaalku ka sameysay magaalada Baydhabo oo uu sheegay inay si xoog halkaasii madaxweyne ku geysay dawladda federaalka Soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Axmed Macallin Fiiq waxa uu sheegay in ciidamada loo yeelay magaca qaranka ee magaalada Cadaado la wareegay xarunteedii madaxtooyada ay yihiin ciidamada ay abaabulkeeda leedahay dawladda federaalku ayna ku doonayso inay qalalaaso siyaasadeed kaga abuurto deegaanada galmudug waxa uu xildhibaanku intaa ku daray in dawladda federaalku ay qorsheynayso inay musharaxiin ka dejiso magaalada Cadaado si doorasho halkaasii ka dhacaysa ugu guuleystaan waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Axmed Macallin Fiiq
dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda eedaynta loo jeediyay ee uu ka mid yahay taliye ku xigeenka hay'adda NISA ayaa ilaa iyo iminka ka jawaabin eedaha iska soo daba dhacay ee kaga imaanaya madaxda Galmudug iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Macallin Fiqo oo dawladda ku eedeeyay inay qalalaaso siyaasadeed ka wado deegaanada Galmudug hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu imaanaya xilli magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ay ciidamo ka tirsan taliska qaybta 22aad ee ciidanka xoogga iyo ciidanka nabadsugida dawladda federaalka qaybtooda deegaanada Galmudug ay gacanta ku dhigeen xaruntii madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado halkaas oo bilihii la soo dhaafay ay milishiyaha deegaanka gacanta ku hayeen kadib khilaafkii soo kala dhex galay madaxda dawlad goboleedka Galmudug waxa sidoo kale arrinkan cambaareeyay madaxda maamulka Galmudug oo dawladda federaalka ku eedeeyay inay qalalaaso ka wado deegaanadooda ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta booqasho gaaban ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa Geneva uga qayb galaya kulamo looga hadlayo arrimaha shaqo la'aanta dhalinyarada iyo haweenka inta uu jooga magaalada Geneva ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre waxa uu hadal ka jeedin doonaa kulanka golaha xuquuqul insaanka ee ka dhacay magaalada Geneva ee xarunta dalka Switzerland waxaana la filayaa in halkaas uu sidoo kale kulamo kula qaato madaxda ka qayb galaya shirkaasi looga hadlayo shaqo la'aanta dhalinyarada iyo haweenka oo uu kala hadlo xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii sare loogu qaadi lahaa gargaarka binaadantinimo ee la siiyo dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo horumarka ee UPD ayaa shaaca ka qaaday nooca dawladnimo ee ay mar kale u raadinayaan Soomaaliya xilli uu markii labaad u hanqaltaagayo kursiga madaxtinimada ee ugu sarreeya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dawladnimada ay raadinayaan ay tahay mid ummada Soomaaliyeed u horseeday inay ka saarto cabsida iyo walwalka ay ka qabaan dhinaca amniga sidoo kale waxa uu sheegay inay raadinayaan mid ka fakarta shacabka Soomaaliyeed oo markaasi la daala dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo dhankasta dalka ka soo wajahay sida uu sheegay Xasan Sheekh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay la doonayaan dawlad soo celisa sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed isla markaana xurnimo u keenta ummada Soomaaliyeed oo uu sheegay in iminka ay caburinayaan mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay inay doonayaan inay dibka ka saaraan ummada Soomaaliyeed oo ay helaan xurnimo buuxda oo dhinaca hadalka wuxuuna sheegay in ummada Soomaaliyeed dawladnimadaasi ay gaarsiin doonaan mar dhow sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hayay talada dalka muddo 4 sano ah waxa uu ahaa madaxweynihii ka horeeyay madaxweynaha iminka talada hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna xilka ku wareejiyay si nabad ah kadib markii looga guuleystay doorashadii 8 Febraayo sanadkii 2017 ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu iminka u hanqaltaagayaa markale inuu hanto kursiga madaxtinimada ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya waxaana iminka uu wadaa olole xoogan oo uu ka wado magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ololahaasi oo uga gol leeyahay sidii markale uu ku kasban lahaa niyadda shacabka Soomaaliyeed maadaama dalka ay doorashooyin ka dhacayaan 2020 doorashooyinkaasi oo loo qorsheynayo inay ku dhacaan qaab qof iyo codkiisa xisbiga nabadda iyo horumarka ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waday bilihii ugu dambeeyay abaabul xoogan iyadoo ay barbar socotay sidoo kale abaabulkaasi dhaliilo ay u jeedinayaan mas'uuliyiinta xisbigaasi uu hormuudka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan inay caburin ku hayaan shacabka Soomaaliyeed deegaanada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed wararka ku saabsan hadii aan eegnana madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa digniin u diray golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee dhawaan xilkooda la wareegay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay inuu ka sugayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan waxqabadkooda boqolka maalin ee soo socda asagoo sheegay in la iskula xisaabtami doono waxqabadkaasi wasiirada ayuu uga digay inay soo qortaan waxyaabo aysan qaban karin maadaama sida uu sheegay loo baahan yahay wasiir walba qorshaha uu soo gudbiyo inuu ku dhaqangeliyo boqolka maalmood ee ugu horeysa lagulana xisaabtami doono madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa uu sheegay in wasiir walba waxqabadka uu soo qoro uu kula xisaabtami doono isla markaana wasiirki soo qorta waxaan tabartiisa ahayn oo uusan qaban karin lagula xisaabtami doono haddii waxaasi ay suurtagali waayaan
madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdi axiis xasan maxamed laftagreen wuxuu sidoo kale ka digay isqabqabsiga soo kala dhexgala mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka koonfur galbeed qaasatan golaha wasiirada sida wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada oo uu sheegay inaysan taasi ahayn wax loo dulqaadan karo wuxuuna uga digay xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed inay iska ilaaliyaan isqabqabsi dhexdooda waxa uu sheegay inay shacabka koonfur galbeed wasiirada cusub ka sugayaan waxqabad muuqda islamarkaana la doonayo inay ka dhabeeyaan dhaartii ay mareen ee ahayd inay u adeegayaan shacabka dowlad goboleedka koonfur galbeed wuxuuna shacabka ka dalbaday inay si dhow ula shaqeeyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed maadaama ay hawl badan ee hor taallo isaga oo shacabkana ka codsaday in dhankooda ay kaalin ka qaataan horumarka deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed dhowaan xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa meel mariyey wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagreen kuwaasi oo ay hor taallo shaqooyin adag waxqabadkaasi oo ay ugu horeyso dhinaca ammaanka ee deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo caqabada koowaad ee deegaanadaasi haysata ay tahay ururka al-shabaab oo gacanta ku haya deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed sida uu sheegay madaxweyne laftagreen islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii shacabka koonfur galbeed ay ku heli lahaayeen nabad buuxda madaxweyne laftagreen ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka dhabayn doonto ballanqaadyadii ay horey u samaysay deegaanada dowlad goboleedka puntland haddii aan eegnana maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada puntland laga hadal hayay falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee gaalkacyo loogu geystay caaisha ilyaas aadan hase yeeshee dowlad goboleedka puntland ayaa go-aan adag ka soo saaray falalka kufsiga ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi puntland wasiirka arrimaha gudaha puntland maxamed cabdiraxmaan dhabancad ayaa sheegay in puntland marnaba aysan ogolaan doonin in fal kufsi ah si hoose ama si xeer jajaba lagu xaliyo waxa uu sheegay wasiirku in falkii kufsiga ahaa ee ka dhacay deegaanada puntland dadka loo qabtay maxkamad la hor keeni doono waxa uuna odayaasha dhaqanka ka dalbaday inay saxiixaan inaysan ka soo daba ordi doonin dadka loo haysto falka kufsiga ilaa maxkamadda laga soo taagayo hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha puntland ayaa ku soo aadaya xilli maxkamadda maamulkaasi ay shalay xukun dilta ogashaha ku riday dhallinyaro loo haysto inay fal kufsi ah magaalada gaalkacyo ugu geysteen gabar kuwaasi oo gaaraya ilaa shan dhallinyaro oo maxkamadda puntland ay ku xukuntay dil toogashaa culimada soomaaliyeed ayaa sidoo kale iyaguna arrinkani digniina ka soo saaray ku saabsan kufsiyada ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka puntland iyo qaybo kale oo soomaaliya ka mid a sheekh maxamuud aw cabdilla cariif oo ka mid a culimada soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay kufsigii foosha xumaa iyo dilkii waqooyiga magaalada gaalkacyo loogu geystay inantii da-da yarayd ee lagu magacaabi jiray caaisha ilyaas aadan gabadhaasi oo kufsi loo geystay kadibna la dilay sheekh maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay tahay wax qof kasta oo muslima uu ka naxo islamarkaana arrintaasi bulshada soomaaliyeed ay saameyn weyn ku reebtay sheekh maxamuud oo cabdilla cariif ayaa tilmaamay in dadka sameeyey falkaasi foosha xun aan lagu tilmaami karin dad haystay jinsiyadda soomaaliga hase yeeshee kufsigaasi uu ahaa mid islaannimada iyo bini aadamnimadaba ka baxsan oo aada u foolxun sida uu hadalka u dhigay sheekh maxamuud oo cabdilla cariif oo ka mid a culimada soomaaliyeed sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada marxuumad caaisha ilyaas aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah taasi oo si xun loogu dilay waqooyiga magaalada gaalkacyo islamarkaana laysugu daray kufsi iyo dil dhacdadaasi oo shacabka soomaaliyeed ku reebtay qalbiyadooda murugo iyo naxdin mahadhaa waxaana arrinkaasi ka gilgishay dadyo u badan oo soomaaliyeed magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliyana ciidamada militariga soomaaliya ee ilaalada ka ah madaxtooyada ayaa waxaa lagu arkay iyagoo baaritaana ka wada xaafada ka mid a magaalada muqdisho kadib markii shalay la duqeeyey xafiisyo ku yaala fila soomaaliya ciidamadan ayaa xalay howlgalo ka sameeyey xaafado ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada soomaaliya islamarkaana ka tirsan degmada wardhiigle ee gobolka banaadir waxaana la sheegay inay galeen dhowr guri oo halkaasi ku yaala oo ciidamadu ay si qaasa u bartilmaameedsadeen wararka uu helaya gra tv waxay sheegayaan in ciidamada guryaha ay galeen guri ka mid ah ay ka soo qabteen qaar ka mid a qoyskii deganaa waxaana lagu tuunsan yahay inay hoobiyaashii lagu weeraray fila soomaaliya halkaasi laga soo tuuray sidoo kale ciidamada loogu talagalay ilaalada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa saaka aroortii hore howlgal ka fuliyey xaafado ka mid a degmada dayniile ee gobolka banaadir halka oo ay baaritaan adag ka sameeyeen baaritaanka saaka ay sameeyeen ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa la sheegay inuu daba joogay howlgalkii xalay iyo duqayntii shalay ee lagu garaacay madaxtooyada soomaaliya lamana sheegin ilaa iyo hadda howlgalkii saaka waxdada oo lagu soo qabtay dad badan ayaa weydiinaya sababta ay ciidamada ilaalada madaxweynuhu u sameynayaan baaritaanadan iyadoo ay joogaan ciidamada kale ee loogu talagalay baaritaanada arrimahan oo kale
arintan ayaa muujinaysa in amaanka magaalada Muqdisho uu marayo meel aad u liidata ayna dhici karto qatar kale oo dhinaca amniga dad badan ayaa ka walaacsan amnigooda waxayna dawladda ka dalbanayaan in ay markaasi ka shaqeyso nabadgelyada magaalada Muqdisho ugu dambeyntii wararka Soomaalida ka baxsan hadii aan eegno magaalada Asmara ee caasimadda wadanka Eritrea wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maanta oo xad halkaasii ay ka dageen ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta labada mas'uul ayaa ka soo kicitaamay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyadoo madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu maalmahan ku sugnaa Addis Ababa ana garoonka diyaaradaha magaalada Asmara ku soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Eritrea siyaasadda fawaarke sida ay faafisay wakaaladda wararka Ethiopia ee Fana ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa kulan gaar ah waxay ka yeelan doonaan xaaladda wadamada geeska Afrika isla markaana waxay kala saxiixan doonaan heshiisyo dhowr ah oo ku saabsan iskaashiga saddexdaasi dal waxaan heshiisyadan qayb ka ahayn dawladda federaalka Soomaaliya oo bilihii dambe hormuud ka ahayd isbeddelada ka socday geeska Afrika dadaalladaasi oo la doonayo in la isugu soo dhaweeyo dalalka ku yaala geeska Afrika si ay iskaashi buuxa u sameystaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kan Eritrea ee siyaasadda fawaarka iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa gaari doona heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan iskaashiga saddexda dal waxaana horay u jiray iskaashi caalami ah oo ka dhaxeeyay dalalka Soomaaliya Ethiopia iyo Eritrea lamana oga saameynta uu ku yeelan doono iskaashigan cusub iskaashigii hore ay lahaayeen saddexda dal ee Soomaaliya Ethiopia iyo Eritrea madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale dhawaan la filayaa inuu tago dalka Uganda halkaas oo uu shir uga qayb gali doono waxaana sidoo kale uu la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo ka wada hadli doona xalinta xisadda siyaasadeed ee labada dal Soomaaliya iyo Kenya waxay iminka ka dhaxaloosan xisad siyaasadeed oo cirka isku sii shareereysa saacadba saacadda ka dambeysa waxaana xisadaasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyadii ka socday geeska Afrika iyadoo dalalka Soomaaliya iyo Kenya xiriirka u dhaxeeya uu saacadba saacadda ka dambeysa mugdi soo galayo kadib markii dawladda dalka Kenya ay kordhisay hanjabaadaha isdaba jooga ay u soo diraysa Soomaaliya iyadoo ku doodaysa Kenya qayb ka mid ah badda Soomaaliya inay leedahay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka warsugayso dacwada horta la maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ee ku aadan badda Soomaaliya ay sheeganayso dawladda dalka Kenya halka Kenyana ay dalbanayso in wada hadal ay isugu yimaadaan labada dal si arrinka si hoose loogu xaliyo iskaashigan cusub ee dhexmaraya dalalka Kenya Ethiopia iyo Eritrea ayaa loogeyn waxa uu saameyn ku yeelan doono xisadda ka dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxaana laga yaabaa in ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu door ku yeesho sidii la isugu soo dhaweyn lahaa labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxa inta ku dhandaa wadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ka daawanaysan Gra TV